baryahan dadka soomaaliyeed dhagahooda waxaa ku soo dhacayay arrinta soomaaliya iyo etoobiya ka dhex taagan. Arrintaas arrin nasiib darro ah waaye, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn, nasiib darro. Dowladda etoobiya garaawshiyo waa laga waayay. Dadka soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay 1960-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990-kii Itoobiya annagaa dhul ku sheeganayna iyo dad soomaaliyeed aan naga maqnaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Itoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Itoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay u soo noqotay tira cadaanka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan arabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Itoobiya maanta daba joogtaa ay leedahay cadaanka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Itoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna horaana lagu soo tijaabiyey, nalooga mara guuraysan, tanna nalooga guuraysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalalka adduunyada siday u mucaamilaan inaan u mucaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annagu u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Itoobiya shalay, qaanuunka international law-ga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hal la wada hadlo la yirina weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inuu kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Itoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana, berri waa maalin kale. Maanta la joogaa weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kaatagnay waa intaas, inay diiday ilaahay hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, muxaanku yidhaahdaa ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu nuu sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxa ah. Dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raadin inuu siyaasadeynayna inay tahay maya ma aha, maya ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda, dhowr maraan sheegay shalayna kamaanaan ogolaanin. Maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayna, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris naceyb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno meel ka sii dambeyso loo noqdo ma qabno. Wada xaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeyo intaasoo jeer ayaa dowladda Itoobiya ay meelo badan naga weliba naga xata xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindisno oon qaylino oon caytanno oon maxayda ayadoo raadinayso. Maanaan samayn hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxa waaye gobonnimada, madax bannaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taaganahay. Wadahadalladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga way ka shaqeeyeen, way dadaaleen, annaga xaggeenna kama niyad jabin.
soo haray Soomaaliya dadad dawladda hebel iyo hebel waxbay saaxib la tahay waxbay la heshiisay waxbay la dhacday waxa ayaanta dawladda Itoobiya intaas Soomaaliya waa xor ciday doontay la heshiiday maslaxadeed ay ka dhax aragto cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso danahoodan fulinayna cid aan danaheena kasoo horjeedana danaheedan kasoo horjeesanayna maba shakina nooga ma jiro dawladda Itoobiya mar kale waxaan leenahay darisaannahay ismaannaan dooran idinkuna nama dooran annagana idama dooran darisaannahay xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leen annaguna aan leenahan leenahay xaq dhowridan isku leenahay aan isxaq dhowrno boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oo laga dhiijinin aan leenahay